بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي كسول هذا البرنامج كيني حساب تكو برا أونلاين قوكستي قوكستو شوكتو وحي نوز سعودي مدرق اسكو ينحي ستهوري بالأونلاين هذا واحد نيوغي نبر هذا اسكو بفشل المدرق اسكا إن المدرق اسكا اسكو بفنكرنو متبالاين مدرق اس بايا مدرق اس يسو قين تا يوكرا قويتو وحي نقصو عرقنا مدرق اسكا وحي يسو قين كرا هدو يهي سيم أوردر هدي نبر فرويسكيس يهي نبر فرويسكيس يسليقي هم بينجي وحي لدينا comfortable matrix ee go xineegna hadba matrixka marka la isku dhufanayaysna xaal loo eegaya si loo matrix la isku dhufto horta shardigaas ka horay waxa la yimaydi to multiply two matrices si laba matrix la isku dhufto the number of columns in the first matrix tirada kolomyada ee matrixka hore joogtaha matrixka hore waa inay leekaa taabaa leeyihiin tirada jiifutaxa ruuyada matrixka labaad. Matrixka hore number of columns-kiisu waa inuu matrixka hore number of rows-kiisa leekaa. Dadna waxaad ku xasuusan doontaan CR baad ku xasuusan doontaan. Oo maxaa la odhanaysaa ka hore number of columns-kiisa iyo ka dambe number of rows-kiisu waa inay isleekaada. Cycle of rows labada xaraf ayaa loo eegay. Haddii markaa labadaasi ay isleekaan waayaan matrixka la isku dhufan karo and it's said to be compatible matrix. Incompatible matrix. Haddii ay isleekaana compatible matrix way noqonayaan. Baadayn eegno example-ka ee saddexaad waxa la yiri haddii A-du ay leegtahay 3 iyo 4 matrixkaasi B-na ay leegtahay 2 iyo 5 find A times B. Horta A times B maxaa ka horeeya? Waa inaynu aqoonsanaa labadan madrigis ma la isku dhufan karaa mise la isku dhufan karo, taas horta ka horeysa. Haddaba madrigiskan ordarkiisa baladaan akhrino, ma madrigiska ordarkiisu muxuu noqonayaa? Waa one row, rowga la horeysiya waa one row iyo imisa kolom? Kow, laba iyo two kolomis. Marka kan wuxuu ka samaysan yahay hal jeef futax iyo laba joogta, kan isagana u kaale imisa roobka kuma imisa jeef futax? Kow, laba waa two rows times aye one hal kolomte ayuu noqonay. Deedna maxaynu haysanaa? Aadi waxaynu haysanaa one times two baynu haysanaa. Bdina maxaynu haysanaa? Bdina two times one baynu haynaa. Marka ardayda maxaa laga doonayaa? Ka hore maxay inay labaas isleekadaan baa la doonayaa. Marka labaas inay ku loo nabar rabaa, deedna maxaynu doonaynaa? Hadaba ka hore imisa kolom buriyaa? ka hore laba kolom buriyay, ka dambena imisa row buriyay? Ka dambena laba row buriyay. Deedna ka number of rows in columns-kiisa iyo ka number of rows-kiisu labadan inay isleekadaan baa la doonayaa. Ka ka u dambeeya iyo kan ka horreeya inay isleekadaan. Marka labadan matrix waa la isku dhufan karaa, waa compatible matrix. Maxaynu dhahnaa marka halkan aynu kufur kaga shaqayn karnaaba solution waa yahay A times B wixii noo leegya. A-di maxaan haysanaa? 3 iyo 4 baynu haysanaa. B-dana maxaynu haysanaa? 2 iyo 5 baynu haysanaa. Haddaba markaynu ogaano in matrixka la isku dhufan karo oo matrixkaasi uu compatible matrix yahay, haddaba waxaan isweydiinaa qaabkii la isugu dhufanayo matrixka. Matrixka waxaa la isugu dhuftaa row by column, oo maxaa la sameynayaa? Rowgaasa column-ka lagu dhufanayo. Row waa jiifta joogto xuna waa kolomki, soo roogaasaa lagu dhufanaya kolomka. Tree wuxuu ku dhacaya tuuka, deedana tree times two, tree times two plus marka treegu uu tuuga ku dhaco four kuna five ku dhacaya. Marka four times five halka ardayga maxay noo soo baxay? A times B maxay noo soo baxay? Three times maxaan dhahda two waa imisa? Six weeyaan. Baas four times five na waa maxay? Four times five na wuxuu noqonayaa waa labaatan. Waa labaatan. Four times five na waa labaatan. Intay suugin geeyay markaa? 26. Deedna matrixka muxuu soo baxay? 26 buu soo baxay. Bal keenan eegaysna markaa example four keenan. Waxaa la given data haddii A-du ay leegtahay 1, 2, 3, 4, 5, 6
28 iyo 45 marka la isku geeyo waxa weeye 75 75 na 81 war mali sahin de 28 marka 45 loo geeyo baas waa saddex kana waa lix iyo midhaseene cafan laga 73 73 marka 8 geyno waa maxay 79 weyaan 79 been waa qoysan waayahay kana waxaana 2038 marka la isu geeyo waa konton iyo marka 50 Madrigsa soo baxay maxaa la yidhaahdaa ATMSP baa la yidhaahdaa ATMSP Madrigskan u dharkiisu yahay waa 2x3 halkan waxaan ka soo baxaynaa formula Madrigska dambana waa maxay waa 3x2 labada marka la isku dhufto Madrigska soo baxa waa inuu labada la kala waa inuu noqdo 2x2 inuu laba rooyo laba koow laba rooyo qowa koow laba laba korno qowa waad ku jagalayn kartaa marka doonaysid shaqeyn inaad ka shaqeyso marka la isku dhufaayo marka la isku dhufto jawaabtu waa soo baxda ka u horeeya number of columns-kiisa iyo ka u dambeeya rows-kiisa waa in la qaato halka waxaan ku dhufku baranay arday isku dhufashada matrixka matrixka marka waxa la isku dhufan kara hadii same order yahay okay waxaan imaanaa hadaba su'aashan in bidii noors bidii maxaa la ila weydiiyay bidii waxa la weydiiyay a times b bari baradayn ku arday inta yaraha kisan fiidiyooga barada waxaad eegtaan b times a b times a suurtagal ma tahay in la isku dhufto mise maaha la isu diiday okay inoo eeg marka imika ya horreeya b da horreysa kala horumarinta macnay samaynaysa maxaa la doonaya marka b da number of columns-kiisu waa inuu leekaado number of rows-kiisa barada b da number of columns-kiisu keliya baan qorayaa eeg kow laba laba column buu haystaa eedana maxaa laga doonayaa marka inay laba row yeelato eedi waa imisa kow laba ama kuraan isku qaad waa sax waa yidhi weyn eedina weyn haysanaa marka waa sax iyana eedina imisa weyn haysanaa kow laba kani laba column buu noqday kow laba laba column kana imisa roo laga doonaya laba roo kow laba waa la isku dhufkaa okay noo soo qaada haddaba imika b da horeysa sida waxaan ahay 7 iyo 8 7 iyo 8 9 iyo 0 1 iyo 3 ayaa waxaa lagu dhufanayaa 1 2 3 4 5 6 4 5 6 deetana waxaan odhanaa b times a is equal to rooga ayaa kolomkan lagu dhufanaya haddana roogan ayaa kolomkan lagu dhufanaya haddana rooga ayaa kolomkan lagu dhufanaya mar waxaan odhanaa 7 times 1 was 7 balaas 7-ku markuu ku dhuco ilaa roogan ayaa kolomkan lagu dhufanaya 7-ku markuu 1-ku ku dhuco 1-ka ku dhuco 8-kan wuxuu ku dhacaya 4-ka markaa 32 haddana rooga kolomkan ku dhufo 7 times 2 space intaad baxdo 7 times 2 were 14 plus 8 times 5 were 40 space baxma kaada roogan kolomka ku dhufo 7 times 3 waa 21 plus 8 times 6 48 rooga waynu ku wada dhufan haddana roogan baan bilaabana 9 times 1 were 9 plus 0 times 4 were 0 space baxma haddana 9 times 2 oo rooga kolomkan ku dhufto 9 times 2 were 18 balas 0 times 5 was 0 space ba haddana rooga kolomka ku dhufo rooga ayaa lagu fahay kolomka 9 times 3 waa 7 balas 0 times 6 was 0 haddaba baa imika kasaka 0 waa 7 waa yahay waxaan odhanaynaa b times a is equal to labada marka la isu geeyo maxay noqonayaan maay 39 noqonay labadan marka la isu geeyo waa 4 iyo 10 labada marka la isu geeyo 22 iyo waxa weeye 69 sagaal iyo eber marka la isu geeyo waa 9 118 marka la eber loo geeyo 18 7 marka loo geeyo waa 72 halkaan waxaynu ku baranay b times a b da ordarkayga waa maxay waa 2 times maxay b waa tan horeysa
كو لابا صدح واتيري مين واتيري تايمز توبوية والابا رو صدح رو يلابا كولم ايضان واي مسا اي مسا والابا والابا رو يدو ايضو يلابا كولم كو لابا صدح محالي لقدوني امركا انو صوبحو تري تايمز تو انو صوبحو ايضان لقد حوام مقالنا في ناس ايضان لقد ترور دوني ايا انو كاسي نو صوبحو مركا نحن كويسنا بي تايمز اي بي تايمز إيه ما بعرف. هدي مركها يكلا بطان. لسكول دفكر وتكتكسهم. هدي سايسكول لك هذانا. سسر وش خلاص. إذا حزت حزت تكتب لي دانو. وأنا على محمود على هذانا وإذا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.